هذا حاسب إن قار النقدان قريه دتك يا فربته دتك إما شدودا سائدة إن مركز ساس درت هذا السبب إن قريه قار النقدان إسكو قر أما العقد العقد كتر يا أنا kirada guriyaha muqdisho ayaa sarakici ugu balaarnaa laga dareemayaa waqtigan caasimada Soomaaliya waxa ay sameeyneysaa kobac dhanka dhismaha taasi oo qof kasta loolan adagu ugu jiro sidii uu guri u dhisan lahaa mid kiro ama mid uu ku noolaado dabaqyo casri ah loo dhisay oo isugu xiran qaybo qaybo ayaa muqdisho laga dhisayaa kuwaasi oo qiimo badan lagu kireynayo inta u dhaxeysa $200 ilaa $600 Mareykanka ah ayaa lagu kireynayaa guryaha waxaana jira dhismayaal kale oo ka qiimo badan qiimahaasi qoysas badan oo kireystayaal ahaa ayaa noloshii ku adkaatay kadib markii biilka reerka uu ku go'i waayay kirada guriga oo cirkaasi maraysa caasimada Muqdisho maalin walba waxaa ku soo kordhay dhismooyin casri ah sidaas oo ay tahay waxa sare u kac aad u baahsan uu ka jira qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada caasimada ay Muqdisho taasoo lagu sabbeeyay in dad badan ay soo galaan bil walba caasimada Muqdisho ha ka yimaadaan gobolada dalka iyo sidoo kale dalalka caalamka dadka danta yar ee kireystayaasha ah ayaa waxay arrinkaasi ku sheegeen in ay dhibaatooyin aad u baahsan ku qabaan Xaawo Sheekh Cali waxa ay ka mid tahay dadka ay saameysay sare u kaca kirada guryaha markii hore waxa ay ku deganeed qiimo iska caadi ah oo u dhaxeeya $80 ilaa $100 laakiin hadda qiimihii ayaa ku kordhay bil guryaha kirada qaadi nagu tahay bish ka sii dambeysa lacag aan usii karnaa bish ka sii dambeysa lacag aan usii karnaa $40 oo degnaa hadda waxay maray $80 aniga waxaan sameeyay malay guri joogtaan ahay iska gur ama lacag lacag ku dar dowladdu maxaa u baaqi lahaa in wax noo qabtaan oo caawiyaan inta aan diyaarinta warbixintan ku gudu jirnay waxaan la kulanay milkiiliyaal badan oo inoo sheegay sababta ka dambeysa inay qaali noqdaan kirada guryaha hadda waxa sabab inay qaali noqdaan gurihii dadkii ah farabata dadkii imaashadooda saaid ah marka saas darteeda sabab in guryaha qaali ay noqdaan mar ay $40 ahaayeen waa jirtay hadda guryaha u yar $80 waa qaar boqol qaybta kalena $80 $120 waa jiraan guryaha dabaq oo kale oo markaas la dhisay $120 waaye laakiin sadda gurigeygan fiilada waa boqol bishi kaha dadka dadba si waaye dadka si bay dan yar u kala yihiin dad dhaqaale haysto iyo dad aan dhaqaale haysanna jiro marka dadka inta badan waa reer tabaleed marka kirada bishi markii la gaaro kale dad waxaa jiro ilaa bisha 10-keeda aan ka sugo marba dadba si ay u bixiyaan marka wadanka hadda dhaqaale ma lahan marka saas darteed marba dad si ay kiro u bixin dad waxaa jira kirada awoodi waayo hadda xitaa waxaa jira dad aan lacag ku leeyahay oo kirada iska bixin waayay saas darteedna guriga aan ooga saara dadkaas oo kale aniguna waa anigu guriga mulkiilaanka ahay marka dadka saas waxaa ku sameeya hadii aniga waa dareemi karaa wasay yihiin marka hadaa guri kirada iska bixin weydeen walaalayaalo guriga anigana waa u baahanahay qof iska danyara u ahay oo gurigaas mulkiila ka oo lacagtiisa laga rabo bil kasta ayakana qaar say u xisaabtamaayaan way weynayaan qaar si waay qaar day way baxsan karaan qaarna ma baxsan karaan degmooyin raqiis ah way jiraan laakiin guryaha dhagaxa ah hadda inta badan isku qiimo waa Naaji Abuukar Axmed waxa uu ku shaqeystaa dalaalnimo waxa uu inoo sheegay in degmooyinka qaar ee guryahooda ay qaali yihiin lagu doortay amaanka degmooyinkaas waxaa lagu kala doornaa degmada waa bari ahaan waa degmo abni iyo waxay u yeelayaan dadka u raacayaan wadajir sidoo kale qolyaha degmada dadkan ee boorada meelaha ka shaqeeya waa dhinaca wadajir inoo naasi rabaan abniga ugu dhimanayaan ee u ordayaan dadka waa bari xamarweyne xamar jajab shaqaalaha dhinacaan dabka degmada wadajir ilaa eridaas waa dhinacaan airborka il markab zoonahaanu airborka xiga ilaa ay boondheere doonahaas waa gudmo ugu qaalisanada ilaa xodan ilaa dhulkan wixii soo soonikay ilaa inta ka dambe kasoo jaro waa ilaa iyo dhinacaan banaadir yaas ebel $200 $150 ay ahaayeen abaarmentiga falaadka qolkii wuxuu ahaa jir $60 $50 waa jira hadda wuxuu sii maraa $120 ilaa $150 qolka oo singleka Abuukaati Cabdiraxmaan Sulub
oo wax badan ka yaqaan shuruucda dhulka ayaa wax ka weydiinay arrinkan. Aniga sida ila taa waxaan dhigi karnaa dadka amniga ayaa laga gadaya, amniga ayaa laga gadaya oo muwaadinka Soomaaliyeed maanta waxa uu aaminsan yahay goobaha hadda aan sheegnay oo degmada Waabiri oo kale markaan niraahno xamar jajab oo kale xodan oo kale habal iyo abal iska dhaho yani boqolkiiba boqol ma ahan dalalada ama ragga guryaha kireeya dadka inta badan kareystayaasha ah waxay ka gaadaan arrimahaas oo waxay leeyihiin markay eebo guriga u raadinayaana waxa la leeyahay goobahaas waa meel amnigeeda uu sarreeyo waa meel noocaas noocaas qofka marka waxaa laga yaabaa marka lacagta inuu u bixiyo soo markaas noloshiisa ilaashanayo saasaa dhici karta marka maanta muwaadinka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya $60 ama kaba yar inuu ku shaqeeyo laga yaabo ma awooda inuu $500 ama $400 ama $420 ama $450 hal qol marka looga kireeyo ama guri vilada marka u baahdanay $500 ama $600 waa inay ma awoodo maanta waxa ku qasbaysa marka sababta keliya oo keeni karta waxaan dhihi karnaa amnigaas ayaa laga gadayaa muwaadinka Soomaaliyeed kirada saasaa keentaan dhihi karnaa in guryaha ay qaali ay noqdaan caasimada Soomaaliya ayaa markani xambaareysa dadkii ugu badnaa ee ka yimaada gobolada dalka kuwaasi oo doonaya waxbarasho shaqo iyo nolol kale culeyska ugu badanna waxa uu fulay guryaha maalin kasta waxaa la dhisaa guryo cusub halka kuwa kale dhismo uu ka socdo si loo kireysto haddana waxaa Muqdisho ka jira baahi guri halka culeyska ugu badan la isugu geeyay xaafadaha ay ku badan yihiin xarumaha dowladda Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho